السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدل مال ونحسن صدق عليك كل أنت ونحسن كنا صدق هذا برنامج كنا ورجس ربو عنصر عوانا ده سمينا نقود بدل سبورس كودن بيه فضلا داود هدي أتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نصر وأنا كم حسنت نسيد وأنا كل أنا لا فرق شيء موقعك أنا لا جراسي أصحاب كل دون أسي جارو برنامج كنا ورجس ده كوفريس كنجريس كمر كيان في النويل وحدات كتاعن تم قناة شهر رونالدو والله ما بدل صدق فتوى برك يونايتد أنا إيمان مانت دي تري أتاي وأنا لوجين إيمان دونا وحكى له عوانا قريب كان صحيح يونايتد اس ام ستار الملاشي oo EBL imaaday sidoo kale markii la fiiriyay ciwaanada waxa qayb ka ah Chelsea oo kalsooni ku qabtay inay qaadan karto De Ligt walaa culays ay ku haysan naadiga FC Bayern Munich gudaha talyaaniga ciwaanada waxa qayb ka ah Juventus oo wakiilka Koulibaly la kulmeen waxa kala dhacsiinayaan sidoo ku imaan la Torino badalna ugu noqon laa De Ligt sidoo kale tan waxa la soo bandhigistay Paul Pogba oo Juventus soo bandhigi doonta 48 saac ugu soo foolay inaa kale markii la fiiriyay Spain ciwaanada waxa qayb ka soo qaadan kana Barcelona waxa la Rafinha iyo Lewandowski kaliya qorshe u jirta gacanta inay ku soo dhigaan laakiin operation kooda qayb maba ka ahan basi R7 gacantina ku soo dhigaan sidoo kale qaybaha ugu dambeeya barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa kooxda Spurs iyo Diyaar Garowga xil caradka ugu jira kulamada Barcelona ciyaareen maadaama maani kasta barnaamijkan ku soo qaadana koox aan ah iyo waxyaabo u qorsheysan intuusan xil caradka bilaabanin bal Ingiriiska aan ka bilaabno saaxiibada qiimaha badan ku jira ayada Ingiriiska waxyaabo ka hadlaan waxa ugu horeeya daraamada ama arinkan loo baahnay Manchester oo ka dhex abuuray ninkii odaga ah CR7 oo laba maamo toobarka aanan iimaanin una dheertay inuu soo laaban doon in kan aan la ogeyn Manchester qorsheeda qayb ka xagaagan iyo soo kala dabcan safarkii ku aadan ninkaasi bariga fog si uu CR7 u caawiyo maadaama dabcan faa'iistiga markay tagaan Bangkok iyo soo kala markala fish Australia meelahaas iyo kulamada ku ciyaareen ninka odaga laba in lagu gado laakiin hadda waxa la gacanta lagu mahay business wise Ronaldo waxa la Manchester dhaawac u geystay dhinaca suuqa marka la fashion dhaawac u geystay sababtoo ah kooxda ma aysan ku talagalin waqti lama filaan ayuu dhabcan odaga dhigi doona waa baxaya saa darteed marka United ilaa hadda waqti laama aysan qaadan ku aadan yahay badal uu noqonayo Ronaldo laakiin shabakada Ingiriiska waxay leeyeen Ronaldo culayska uu dhabcan saaray Manchester waxay noqon doontaa mid wax badan oo kaga qaribi karo sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxay ka hadlayaan ay soo qaadanayaan ninka lagu magacaabo Tyrone Malashi oo Manchester ku soo biiray wiilkan wuxuu dhahay waxa ka dambeeyay oo dhahay Robin van Persie ayaa ugu qasbooda maadaama daawan jira van Persie xilliga United uu joogay goolaha uu la gaaray Feyenoordna ay wadiyeen wuxuu legend Feyenoord uu yahay waan ku faraxsan oo ka dhawaajiyay in van Persie wadada uu qaaday ugu dambeentii aan ku soo biiray Manchester United waana saxiixa kuwa United xagaagan ee sameeyeen asigoo ka imaada dhankaas dabcan kooxda kubadda cagta Feyenoord loogana qaatay 17 milyan oo euro waa sida dabcan laga warqabo officialka ah hadii aan fiirno sheekooyinka dabcan coveriska ee gudaha Ingiriiska waa ka gudbeena laakiin gossipka ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanay Pogba oo ugu dambeyntii si rasmi ah Juventus ugu biiray ciyaarankan 4 sano sax waxa ka warqabnaa 90 jirkan wuxuu ka soo tagay dabcan dhankaasi Man United wuxuuna ku soo laabtay Juventus iska sport wuxuu helay 4 ka saac nagu soo foolay ayaa Pogba lagu waatay jaabooyinka caafimaad ee hanaanka u dhimanay dhamaystiro kadibna la soo bandhigo dhinaca kale Chelsea waxaa laga soo qaatay qodobku aad u xeerajanay dhamaystirka qaadashada Matheus De Ligt oo 22 jir ah iyo sidoo kale Nathan Ake 27 jir ah labadan daafac ayuu doonayaa Thomas Tuchel tabadkan gudiisa in loo soo gacan galiyo sida standard ee daabaceyso walaa shabakada sport wana gudaha Jarmalka soo baxday ee daabaceyso Matheus De Ligt heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray kooxda FC Bayern Munich taasoo dhibaato ku noqonaysa naadiga Blues dhinaca kale tababaraha cusub ee kooxda Paris Saint-Germain loo dhiibay Christopher Galtler wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan Neymar inuu ku biiray kooxda Chelsea wuxuuna sheegay ninka inuu sii joogi doono kooxda Blues sida Metre ee daabaceyso dhinaca kale Spurs waxay heysan gaar u qabtaa qaadashada Pau Torres oo sheelay tan jiro daafaca kaga ciyaara kooxda Valencia iyo Spain xitaa waxay rabaan hadii Clement Lenglet gacanta ku soo dhigan Barcelona ka soo qaadanayaan in Pau Torres uu ku soo darsado Antonio Conte siga damirad ee daabaceyso dhinaca kale tan waxa leey kooxda kubada cagta ee Fulham ayaa ku dhaw qaadashada ciyaaranka lagu magacaabo Manuel Solomon oo 22 jir waxay ka soo qaadanayaan kooxda Shakhtar Donetsk oo amaayo kaga imaana kan wuxuu u dhashay dhankaas Israa'il sida The Athletic ay daabaceyso dhinaca kale kooxda Newcastle dhigeeda Bayer Leverkusen waxay ka diideen lacagaha ay dul dhigeen Moussa Diaby oo gaaray 6 milyan oo pound Newcastle ciyaarankan weeraraban garbaha ka duulo laakiin lacagtaas ka hooseeyay ku rabaan sida Telegraph ay daabaceyso isla qodobada Newcastle waxaa qayb ka ah kooxdan waxay dabcan Chelsea kala hadlaysaa qaabkii looga iibin lahay Callum Hudson-Odoi oo dabcan garbaha ka duulo iyo sidoo kale waxay doonaan Newcastle weeraryanka lagu magacaabo Anthony Gordon oo dabcan u ciyaar Everton oo asagana 20 jir ah sida shabakada 90 minute ee daabaceyso qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah soo kala tan la hadalhayo kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa la sheegay markaa inay doonayso gacantani ku soo dhigan ciyaaranka Turkishka qatay ee kaga ciyaara kooxda Feyenoord oo 20 jirka lagu magacaabo Orkan Kokku sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceysa maadaama Euro Telmanis oo kooxdan ka tagay
dhinaca kale Everton waxay wajistaan Chelsea in laga iibiyo Armand de Broglie oo 20 jir Albanian ah laakiin weeraryankan waxa dul taalo 30 milyan oo pound sida Telegraph ee daabacaysa waxaanu arkaan Everton bedelka Richarlison dhinaca kale Borussia Dortmund laga raacday 48 saac koor kooxda Paris Saint-Germain konton jirkan wuxuu leeyahay macallinka waxa ku soo laaban doona Premier League sadahaatan dhan ee daabacaysa dhinaca kale Jorginho 30 jir waxa lagu wada contract cusub inuu Chelsea ka qaato ciyaarankan wuxuu ku faraxsan waqtiga uu ku qaadanay dhankaasi dabcan galbeedka London sadahaatan shabakad Standard ee daabacaysa bal markaana tagna dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga maxaa maanta sheekooyin ka jira jaraajada ciwaanada waxa haysta kooxda Juventus oo bagbana soo bandhigaysa qaaladu Koulibaly doonteen dilaqtan ee fasaxa Juventus waxa waa kala baxnaa ay qaanay kooxdan business ku taqaana cabsi cabsi ma taqaana dilaqti ee fasaxa Koulibaly la keenay Zanoli soo socdo ayagana dimaali iyo bagbi rag badan way soo qaateen marka business aan caadi ahayn ayaa ka socda kooxda Allegri hoggaamiyo balse aan ku bilaabnay shabakada caanka ee laga soo dal Sportivo Milan ka soo baxan maxay marka kowaad dhahayn waxay koonfarka siin Simone Inzaghi oo Inter Milan hoggaamiyo macallinkan wuxuu leeyahay target keen wuxuu yahay dabcan ka dhawaa horyaalkeena ku guuleysan sidoo kale Simone Inzaghi wuxuu leeyahay Inter wali soo qabaysan ka bixin Inzaghi wuxuu maamul ka dalbada Lukaku in la garab istaago oo la keeno kubad sameeyo sababtoo halkan jir hanaglu Inzaghi wuxuu leeyahay ma caawin karo turkishkan bandhigiisa uu liitaa saadartay marka Simone Inzaghi wuxuu ku riixaa maamulka Inter Milan in Dybala loo soo gacan geliyo inkastoo dabcan maamulka Inter aan Dybala nama soo galo mushaarkiisa ma bixin karno sidoo kale tan waxaa jooga Mkhitaryan oo asagana Lukaku caawin karo lagasaadal Sportivo waxay qodob ka soo qaateen Milan oo suuq ku soo laabteen waxay soo bandhigay Divock Origi war qabnaa si rasmi u qaateen Ziyech ku dhawayn Chelsea ama ay kaga soo qaataan Decathlon hadda waxay dabcan kooxda Club Brugge kala lacagta sare u qaadan waxay gaarsiin ilaa ay dabcan 30 milyan oo euro dhinaca kale Juventus qodob ka soo qaateen waxay leeyahay Juventus iska micelin kara xagaagan waa xagaagii xidigaha Pogba iyo Dimaria gacan ku soo dhigeen Zaniola dhameystiran waxay ku soo qaadeen 60 milyan oo euro Juve waxay ku tusanaysaa lacagta dilaqta ee kale doonan ay dabcan suuqa gelinayaan qasnada ma gelin doonto hadii aan firna shabakada caanka ee Corriere dello Sportivo ayagana waxay leeyihiin waa lagu kala tagay wada xaajoodkii Zaniola iyo Roma u socda qolkan waxa ka dhacay kulan xoogan iyo muran xoogan wiilkan wuxuu Roma u sheegay inuu ka tagay oo ku biiray Juventus taasoo Roma niga jab ku noqotay saadartay marka Roma waa guul dareesteen wiilkooda mustaqbalka fiican la Juve kubira maadaama laba sano contractis ka harsantay Messi ciirin karaan waxayna dhaafsan doonaan 60 milyan oo euro sida Corriere dello Sportivo ee daawacday dhinaca kale Kepa Arrizabalaga oo Chelsea ka tirsan asagana marka Napoli ay dalbatay oo doonaysa gacantina ku dhigto si ay goolahay kuwaad kaga dhigtaan halka sidoo kale ay leeyihiin Inter iyo Dybala waa kala tagen sababta madaxa fulinta Inter Milan Morata wuxuu sheegay Inter inaysan qaadan karin Dybala oo ay gabi aan iska dhaafay marka ciyaareenkan waxa la Milan iyo Roma qaadan karaan diyo gudaha tan aniga uu sii joogay Ingiriiskan waxa baacsanaysa markii la fiiriyo kooxda Manchester United dhinaca kale waxay dhan Stefano Pioli oo Origi iyo dabcan Giroud ku dagaal geli doona maadaama Salatan dhaawac dheer uu ku maqan yahay macallinkana maqsuud uu ku yeelay soo bandhigista la soo bandhigay Origi oo si bilaash kaga imaada kooxda kubadda cagta ee dabcan AC Milan waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen laasi xaalad culus ka jirta waxa la sheegay milkiilaha kooxda magudoomiyaha Galaudi Latito iyo agaasimiisa firfircoon lagu magacaabo Tare ama ay la sheegay inay isku dhaceen laakiin haatan jaraa'idkan waxay leeyahay markaan la xiriirin xafiiska mas'uuliyiinta Lazio waxay noo xaqiijin sheekadaas inaysan waxba ka jirin oo agaasima Tare shaqadiisa si wadan doona madaxweyne Lotito uu dabcan Tare ka leexday hadaan fiirno shabakada caanka ee Tutti Sportiva maanta Talyaani ugu shidan waxay koonfarka siiyeen Di Maria iyo Pogba iyo Koulibaly iyo Juventus taa waxaa la iska micelin karaa sababta Koulibaly wakiilkiisa la kulmeen ciyaarankan hadda wuxuu aqbalay soo dhankaas iyo Torino Napoli waxaa lagu wareejinayaa 30 milyan oo euro halka Di Maria tijaabo caafimaad uu maray Pogba wuu imaaday saadartay marka mashquul xoogan ayaa ka jira Juventus waxaa lagu wadaa marka maalmaha toddobaadkan ka dhima Juve saddex saac waa weyn inay sameeso awoodda kooxdan ayuu doonaa Allegri 100% inuu soo celiyo dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Dybala oo la sheegay markaan xitaa inay macquul tahay inuu dhankaasi Premier League oo Manchester uu ku biiro dhinaca kalena kooxda Monza oo Serie B ka imaada Silvio Berlusconi iska leeyahay Adriano Galliani dabcankii gudoomiye ku xigeen way la xiriireen Dybala sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen xitaa kooxda Monza waxay doonaysaa qaadashada Edin Dzeko oo Inter Milan iska fasaxayso ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha qodobada gudaha Italiaani ka jira waxaa qayb ka ah daafaca kooxda Torino Gelson Bremer oo Brazilian asagana wuxuu sheekadii inuu doonayo ku biiritaanka Inter Milan hadii uu ka tagay kooxda Torino wuxuu iska diiday dalabyo kaga imaaday Milan iyo Spurs sida haatan warbaahinta Italiaani gaar ahaan Tutti Sportivo ee daabaceen hadii aan gudaha Spain tagna ciwaanada waaweyn waxa haysta kooxda Barcelona jaraa'idada Spanishka waxa weli ku sawiran soo bandhigista faranka Yannick Carrasco laakiin mawaadiicda ka hooseeya ee xisaab badan waxay tahay in dabcan Barcelona qorshaha suuq qabo isna iska bedelin qorshaha suuqan wuxuu yahay Lewandowski iyo Rabina gacantina ku dhigan inta suuqa ka harsan saadartay marka shabakada sport waxay marka kowaad dhahayaan soo dhawaa faranka Yannick Carrasco ciyaaranka wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanahay doorashada aan doorto Barcelona weli wuxuu dhahay waxa jireen kooxa Premier League soo dalbadeen mushaar badan siin kareen laakiin ninkan uu iska diiday wuxuu ku biiray Barcelona
maadaama wariyay soo koron jirni kan Ivory Coast u dhashay kubilitaanka Barcelona waxa kala shabakada dabcan sadan fiirna mundo deportivo ayagana waa lamid waxay soo qaateen ka hadleen xaaladda soo bandhigista Franka Yani Kisay kadibna waxay diirad saaran ee Lewandowski iyo Barcelona waa sidee u ballameen saddexda sano contract ninkaana si laga malaabanay sidoo kale tan Barcelona macaanikooda Shafi wuxuu beenay sheekooyin ku aadan in kooxda ay rabto Ronaldo ama CR7 oo wuxuu taagan yahay Shafi Lewandowski kaliya iga badan maadaama Lewandowski Barcelona heshiis uu la galay marar badan fagaara uu ka sheegay Barcelona kaliya inuu doonay ina kale waxa jira ay dadka muuqda gabadha lagu magacaabo Alexis Putellas oo Spanish oo dabcan u ciyaarta kooxda Barcelona dhaawac halis badan soo gaaray muddo dheer garoomada ka maqnaan doonta gabadhan laacibada Barcelona oo ay ku guuleystay saddexdeer markii warbaahinta Spain coverage inta badan ay raahaysato xitaa markii la fiiriyo xulka Spain ciyaartoyda oo tartanka Euro ka qayb qaadanaya waxay dabcan barordiiq u dareen ama ay u tacsiyeen gabadhan idan waa ka xun dhaawac soo gaaray maadaama tartanka Euro ka qayb qaadan karin xulka Spain aysan caawin karin sidoo kale tan shabakada Marca ES waa lamid oo gabadhan ay garab taagan yihiin oo coverage ka maanta SM ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Spain ka jira soo qaadan karno waxa qaybkii dhanka Barcelona ku laabanaya sababtoo Real News cusub kama jiro qodobkan wuxuu yahay dabcan Barcelona taabanay in Dybala asagana aqbalo kooxda Spurs inuu soo aado ciyaarankan waxay leeyahay sida haatan shabakada ES ay daabacayso Antony Conte la hadlay Spurs waxay ku qaadanaysa 22 milyan oo euro saaxiibada qiimaha balkaana soo qaadana kooxda kubada cagta Spurs iyo kulamada ciyaaraha Spursiisanka iyo qorshaha Conte kooxis ee maadaama naadigan suuq gal xoogan SMSay xidiga muhiim ee soo qaadatay ayadoo xilli ciyaareedkan kaalinta afraad ku dhameystay xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa season ugu horeeyay Conte oo si fuul ugu bilaabanay maadaama season kora asigoo socda meel dhaxmaray kooxdu imaadeen kadibna xilli ciyaareedkooda badbaadiyay Spurs seasonkan wuxuu noqon doonaa midkii dabcan 4 sanad isku xigo oo ay daawadayaasha qiimaha badan ka soo muuqanayeen horyaalka heerka waad Ingiriiska kooxdan tayada wanaagsan wuxuu noqonaa xilli ciyaareedkan midkii 31 oo ay ka soo muuqanaa English Premier League waxay ka dhigantahay markii Spurs sida horyaalkan EPL lagu bixiyay waxay qayb ka tahay kooxaha marnaba aan heel kale baad ku laabantan iyo markii laga soo bilaabo 92 seasonka ahay ina kala kooxdan waxa la xilli ciyaareedkan uu noqon doonaa mid koodi 117 hadii laga fiiriyo jiritaankooda kooxdan waxay ka qayb galaysaa UEFA Champions League waxay qayb ka tahay tartanka Premier League waxay kala ciyaar doontaa EFL Cup iyo tartanka loo yaqaan dabcan League Cup ay ciyaaraysaa kooxdan uu hoggaaminayo Antony Conte markii aan farjadwalkooda Barcelona waxyaabo u qorsheysan waxa qayb ka ah dhankaasi dabcan Far Eastiga bari fog ee tagaan kulankooda ugu soo reesay 13 bishan July waxay la ciyaaraan team oo Comfort Korea laga soo arushay oo xidiga Stariska Korea ayaa la ciyaar doona stadiumka 13 bishan July waxa iga doona sidoo kale marka la fiirsho isla Comfort Korea joogan kooxda Sevilla kula ciyaar doona 16 bishan July inaa kalena 13 bishan July waxay la ciyaar doona kooxda Rangers oo Yurub ay ku soo laabaneen dhankaas Glasgow ay kula ciyaar doona sidoo kale waxa u diiwaan gashan inay tagi doonaan gudaha Israa'il oo ay dabcan kooxda Roma kula ciyaar doona 30 bishan July tartanka loo yaqaan Itaj oo cup ama shirkada Itaj ee koobkan dhigtay 30 July ee dabcan Roma iyo Spurs gudaha Israa'il ku ciyaar doona gudahaana barnaamijkan ayaa wargeysiga ugu caansan ciwaanada sameeyaan iyo qodobada sports ku dambeeyay intaas aan ku soo ilaalinayna wa ku maasantiin daawashadina assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.